waxaan imid magaalada beledweyne anoo safar wadanka uga maqnaa. Waan runtii ku doortay inaan uga bilaabo iyada dhowr arrimood. Marka koowaad inay tahay magaaladii ay ka bilaabatay dhuxusha ama dhimisha dibixoreynta iyo dulmidiidka dadka Soomaaliyeed. Marka labaad oo runtii arrintaa darteed iyo in dadka Soomaaliyeed dulmiga laga dulqaado ay argagixisadu ama khawaarijtu ay u beegsatay magaaladaas. Oo markii yani ugu horreysay magaaladan si gaar ah ay u taargetsadaan aan ahayn marar fara badan oo hore dad sharaf leh oo karaamo leh oo aada u qiimo badan oo deegaankaana horay ay ugu wada shahiideen, tii ugu dambeysayna dad fara badan ku shahiideen. Halkan oo hadda loo jeedo waa magaalada Beledweyne, dhibaatadii ka dhacday maalinta dhaweyd ee qaraxyada faraha badan ay ka dhacayeen. Wax kale looma taargetsan, ujeedku wuxuu ahaa in la qabjabiyo, in loo sheego in ay keligood yihiin, in loo sheego in cid garab istaagaysa san jirin, in lagu qasbo in ay ka laabtaan geesinimada iyo la dagaalanka iyo in ay la jihaatamaan oo ay ku jihaadaan khawaarijta. Waxaan u sheegaynaa marka koowaad annaga oo runtii ka xun dhibaatadii meesha ka dhacday, annaga oo u tacsiyeynayna dadka Soomaaliyeed ee waxyeeladu ka soo gaartay ama naftooda ha ka soo gaadho oo ha u dhintaano ama xoolahoodii iyo hantidoodii ha ka soo gaadho ha ku burburto, runtii waxaan leenahay Ilaahay sabir ha idinka siiyo, Ilaahayna wax ka khayr badan ha idinku bedelo. Nimankii ama khawaarijtii u malaynaysa magaalada Beledweyne inay keligeed tahay, waxaan u sheegayna inaysan keligeed ahayn. Marka koowaad, Beledweyne keligeed ma aha. Beledweyne dadka Soomaaliyeed oo dhan ayaa la jira. Beledweyne bani aadamka Ilaahay abuuray emiirka qabo dhan ayaa la jira. Sidaa darteed waxaan leenahay Beledweyne keligeed ma aha. Beledweyne ma niyad jabayso. Beledweyne jihaadkii ay waday way sii saddex jabaartay haddaba. Wayna sii saddex jabaaraysaa haddii la yidhaahdo, wayna sii lix jabaari doontaa. Dadka Soomaaliyeed oo dhan oo ay xukuumaddu ugu horreysana ayaga ayay la jiraan, dhinac walbana way ka taagan yihiin. Intaas kadib runtii waxaan rabaa inaan halkan usoo jeediyo dhammaan dadka Soomaaliyeed, hadday jirto Soomaalinimo, hadday jirto Muslimnimo, hadday jirto in wax laysu yahay, qof kastoo Soomaaliya, cid kastoo Soomaaliyeed oo aan ka bilaabayo kuwa Soomaaliyeed reer Banaadir aan ka bilaabayo oo aan ku xujisiinayo reer Jubbaland, reer South West, reer Hiiraan, ma ahe reer Hirshabeelle, reer Galmudug iyo reer Puntland iyo reer Soomaaliland, Soomaalinima hadday jirto waxaa laydinka rabaa meeshan in laydinka arkaa la rabaa. Dadka Soomaaliyeed waxaan rabnaa inay halkan yimaadaan oo ay caddeeyaan Beledweyne inaysan keligeed ahayn, Beledweyne inay walaalo leedahay, inay dad garab taagan ay leedahay. Waxaan ka rabaa dadka Soomaaliyeed ee qurbaha ku nool in ay muujiyaan Beledweyne inaysan keligeed ahayn. Waxaan rabaa dadka qurba joogta inaysan soo abaabulaan. Waxaan rabaa in keligood dadka gudaha jooga dagaalkan gelinayna safka horey ku jiraan, laakiin dadka qurbaha jooga waxaan ugu baaqayaa dhismaha dhulkan ayagaan ka rabaa. Waxaan rabaa muddo kooban dadka Soomaaliyeed ee qurba joogta ah waxaan ka rabaa inay meeshaan dhisaan muddo 2 bilood aan ka badnayn. Gurmadkoodaan rabaa qof kastoo Soomaaliya, waxaan rabaa Beledweyne inuu yimaado. Waa mar kale aan ku celinayaa, hadday jirto Muslimnimo, hadday jirto Soomaalinimo, haddii wax laysu yahay waay. Hadday dhab ka tahay dadka Soomaaliyeed in argagixisada lala dagaalamo oo khawaarij la iska celiyo, waa inay Beledweyne imaadaan. Xukuumadda dan qaran ayadoo ka jawaabaysa howlahan caddaynaysa inay garab taagan tahay shacabkeeda, gaar ahaan magaalada Beledweyne iyo reer Hiiraan, waxay marka koowaad ay ku dhaqaaqday oo ay diyaar la tahay gurma degdega ilaa 20,000 oo qof raashin ku filan. Maxamuud baa jooga oo hay-adda maaraynta musiibooyinka oo diyaar la ah, si degdeg ay u soo gaaraysa haddii la yiraahdo. Waxaa runtii aan ku faraxsanahay iyadana biyaha marka loo yimaado in ay diyaar la yihiin 3 ceel
oo ceel gacmeedka loo yaqaano iyo laba ceel oo riigag ah ayaa diyaara oo ay wasaaradda biyuhu ayaduna si degdeg ah hadii ilaahay ilaahdo ay uga helgelin doontaa meeshaan. Waxaa kaloo jiri doona oo aan ugu bishaaraynayaa xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dulmidiid geesiyaasha dulmidiid wasaaradda biyaha iyo energy waxay diyaar la tahay iyadana in ay biyo dhaamin u samayso ciidamada furinta jooga hadii ilaahay ilaahdo oo biyo dhaamin loo sameeyo. Wasaaradda caafimaadku waxay diyaar la tahay sahay dawo oo ku filan ayay diyaar la tahay oo diyaar ay keenaysaa. Intaa waxaa dheer shaqaale caafimaad dhakhaatiir ayay diyaar la tahay oo insha allah xoogga dalka iyo dulmidiid la socon doona oo ka shaqayn doona hawshaas hadii ilaahay ilaahdo oo diyaar ah. Waxaa kale oo ay diyaar la tahay wasaaraddu soo diyaarisay oo diyaara laba ambulansi ama ambalaaska loo yaqaano laba gaari oo ah oo gurmadka degdega loogu talagalay iyaguna waa diyaar hadii ilaahay ilaahdo oo xukuumadda keenaysa. Waxay diyaar la tahay wasaaradda amniga insha allah iyagana si degdega iyaguna ay diyaar la yihiin ugu yaraan laba baabuur oo baabuurtan cabdibilaha loo yaqaano insha allah oo ciidanka ay kaashadaan hadii ilaahay ilaahdo diyaar bay leeyihiin. Waxyaabo ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto applicationka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee TreeFree oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, hawl fudaydiya.